anigu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee kulmiye. haddaad maqli jirteen, dhiig cusub baan kulmiye lagu shubayaa. annagaa u taagan horumarka burcaan u taagannahay. aad baad mahadsantahay. musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer uga sharaaxan xisbiga kulmiye ee axmed cabdi dharban iyo sidoo kale maxamed cali jaamac bagan oo u sharaxay golaha wakiilada ayaa saaka waxay taageerayaasha u cududooda iyo sidoo kale taageerada ballaaran ay u hayaan labadan musharax ee kusoo bandhigeen khayriyadda weyn ee magaalada Burco. waxaanay halkaasi taageerayaashu ku muujiyeen taageerada baaxadda leh ay u hayaan. waxaana halkaasi ay kula hadleen taageerayaashoodu labada musharax ee maxamed cali jaamac bagan iyo sidoo kale axmed cabdi dharban oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco. waxaanay ugu baaqeen in 28 May ay codkooda isla garab taagaan. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bulshada magaalada Burco, taageerayaasha xisbiga kulmiye, taageerayaashayada iyo cid kastoo jecel horumarka magaalada Burco, waxaanu ka codsanaynaa 28 May codka inay na siiyaan, iyagoo noogu codaynaya axmed cabdi aadan 202 202. astaanteenna waxa weeye 202 waa xisbiga kulmiye axmed cabdi aadan dharban. astaanta codayntu waxa weeye axmed cabdi aadan 202 202 weeye. maalinta codaynta ha la waayina waa xisbiga kulmiye. anigu waxaan ahay jiilkii saddexaad ee kulmiye. haddaad maqli jirteen, dhiig cusub baan kulmiye lagu shubayaa. annagaa u taagan horumarka burcaan u taagannahay. aad baad mahadsantahay. bismillaahi raxmaan raxiim. maanta waa maalin haddii ilaahay ka dhigo farxadeed, waa maalin xisbiga kulmiye ee guulka ay dabaal degayo, waa maalin haddii ilaahay ka dhigayo taageerayaasha xisbiga kulmiye isu soo baxeen. haddii ilaahay ka dhigo halka, waxaan ka salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye guud ahaanba. waxaan si gaara ugu salaamayaa dhammaan taageerayaashayda. waxaan leeyahay haddii ilaahay ka dhigayo ballankeenna waa 28 May, iyo haddii ilaahay ka dhigayo astaanteenna ah maxamed cali jaamac bagan iyo diyaaradda, insha allah waxaan rajayn doonaa guul iyo garab istaagiina. aad baad mahadsantahay dhammaantiinba. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waa cabdiqani baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada. xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye. dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya. kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka. qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. ballanteennu waa dahabshiil Group.